السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تو ناس كن سو دواد برنامج كان يا لايف ترانس في ابديت كو سو قادنا شي كوين كو دنباي ارمها سوق يرب وحنا برنامج كان انت بدن ديرد كو سار دونا ما دام ايت ما انت مالنت او دنباي سوق يرب خرم ام لو يقان ديل دان ديغه هشيسد او دنباي دعه اي سو كلات عيارتود لا فيلا ان لو كلا وريغو ساعده نغ سو فول دي ان كو بلان مرخه كواد كو واحد كو بدا عقت ايفرتون عيوانا قادنا اسكدي مركي غانت كو سو دغان دافع اود بدن لو مغعابين كودفراي وحنا كو سو قاتين كو خد نورويت سيتي اسيغو دبعا 5 سنه كونتراكت قالين كو دوغي سو كلات kooxda Everton daafacan waxay u qoran in ka badan 20 milyan oo pound tan waxay ka dhigantay marka kooxda Carlo Ancelotti English Premier League hoggaaminayso in awoodo sare u sii qaaday mar hadii ay gacanta ku soo dhigan Ben Godfrey oo kamid ciyaartoyda xulka Ingiriiska daawada ka hoosay 20 ka sano mustaqbalka wanaagsan leh sidoo kale kooxda Everton waxay ku wargeliyeen dhigooda Barcelona gabi ahaan bay iska dhaafeen qorshe ay ku rumeen ku qaataan ninka lagu magacaabo Jean Couturier Todibo sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan saxiid rasmi ah waxa qayb ka ah kooxda TSG Hoffenheim Bundesliga Jarmalka ciyaarto waxay si rasmi ah u soo bandhigtay ciyaaranka lagu magacaabo Ryan Sessegnon oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda Spurs wiilka mustaqbalka wanaagsan ee garabka bidix ka ciyaaro Spurs xagaaga waxay ka soo qaateen kooxda Fulham laakiin ma aysan u soo rogan boos joogtay inuu ka helo kooxda Jose Mourinho hoggaamiyo haatan way ku adkayd inuu sii joogo qoyga London markii laga cabir qaatay kooxda Spurs inay soo qaateen Sergio Reguilón iyo Gareth Bale ku boos ah saa darteed ninka lagu magacaabo Ryan Sessegnon si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda TSG Hoffenheim daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale saxiid rasmi ah qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich waxay si rasmi ah u soo bandhigeen inay dib u soo ceshteen ninka lagu magacaabo Douglas Costa ciyaaryahankan Brazilian ka awooda badan waxay ka soo qaateen kooxda Juventus oo ay amaah kaga soo qaateen wuxuuna qayb ka noqon doonaa kooxda uu hoggaamiyo Hans Flick kooxda FC Bayern Munich xagaagan waxay iska soo fasaxeen Ivan Perisic oo amaah kaga soo qaatay markii hore kooxda Inter Milan oo xilli ciyaareedka hore ka caawiyay saddex leeg koob inay qaadaan markaana waxay gacanta ku soo dhigeen Douglas Costa ayagoo markii hore dooqo kuwaad kooxda Munich uu ahaay inay helaan ninka lagu magacaabo Kuren Hosan oo dhaay laakiin kooxda Chelsea u diiday ninka lagu magacaabo Douglas Costa wuxuu yiraahday aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mar labaad dib inaan ugu soo laabto kooxda FC Bayern Munich sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay inuu si weyn ugu haqaltaaga mar labaad goola dahabi ah la qabsaday kooxda Bavarian Jenkinska ugu dambeyntii sheekada Douglas Costa waxaan ku soo qotimeynaa in kooxda FC Bayern Munich aysan waajib ku ahayn ciyaarahaankan inay toos u iibsadaan oo kaliya lagu heshiiyay heshiis ama ah oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado hadii ay doonaan way qaadan karaan hadii kalena way iska dhaafi karaan sidoo kale FC Bayern Munich waxay si rasmi ah shaaca kaga qaaday ciyaarahaanka weerarka ciyaaray Camerooneska Eric Maxim Jaba Motinga inay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kadib markii qandaraaskiisa soo idlaaday 31 jirkan weerarka ciyaaro hal sano contract ayuu kooxda FC Bayern Munich gaaray Jaba Motinga wuxuu ku faraxsan Munich inuu ku biiray sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa weeraryahanka labaad ee kooxda FC Bayern Munich asigoo keed ku fariisan doona Robert Lewandowski waxaana si rasmi loo siiyay nambarka 13aad aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira daawadayaasha qiimaha badan waxa qayb ka kooxda Arsenal waxay dalab rasmi ah ka gudbiyeen ciyaaranka lagu magacaabo Thomas Partey shabakada aan ka sadina sare waxay daabacaysaa Gunnersga haatan bixin doonaan 45 milyan oo pound lacagaha ay ku doonayso kooxda Atletico Madrid ciyaarahan Gunnerskan waxay rabaan ka hor suuq intu san xirmin caawa gelinka dambe inay gacanta ku soo dhigaan maadaama 11 ka habeenimo ee xilliga UK oo suuqa Ingiriiska xirmi doona in akala daawadayaasha qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Lucas Zidane wuxuu si rasmi ah ugu biiray kooxda Rayo Vallecano sida ay shaaca ka qaaday naadiga Real Madrid Lucas Zidane oo aabo ah rugcadaasnadeen Zidane sidoo kale tan ee tababaraha kooxda Real Madrid ninkan waxaa la sheegay dabcan si toos ah ugu biiray kooxda Rayo Vallecano waxayna ku qaateen si bilaash ah maadaama contract-kiisa kooxda Real Madrid uu soo idlaaday golayaan waxay ka dhigantay marka Lucas Zidane inuu kooxda Rayo Vallecano la gaaro contract gaaray ilaa June 2022 kooxda Real Madrid waxay u rajeeyeen nasiib wacan ay u rajeeyeen dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka hodka markii aan filino Edison Cavani waxaa la sheegay tijaabada caafimaad inuu ka gudbay oo aan kaliya sugeyno in si rasmi ah loo soo bandhigo xitaa waxa macquul inta barnaamijka ku dajiyo si rasmi ah loo soo bandhigo kooxda Manchester United weeraryahankan awooda badan maadaama 2 sano contract ay qalin ku duugay todobaad kastana kooxda Manchester United wuxuu ka qaadan doonaa 220,000 oo pound si la mid ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda FC Porto waxay fasaxeen ciyaarankooda Alex Telles oo kooxda Manchester United asigana ku dhawaaqi doonto waxayna dhaafsadeen 15 milyan oo pound saadarta waxay ka dhigantay FC Porto ayagana waxay soo qaateen ciyaaranka lagu magacaabo Malanga Sar oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda Chelsea Malanga Sar wuxuu ka ciyaari karaa daafac dhexe iyo soo kala daafac garabka bidix Chelsea dhawaan ayay gacanta ku soo dhigeen wiilka mustaqbalka wanaagsan leh maadaama qandaraaskiisa kooxda Nice uu soo ilaaday waxayna ka saxeen 5 sano contract ah haatan Malanga Sar wuxuu aadan dhankaasi Portugal asigoo gali doono booskii uu baneeyay Alex Telles oo asigana kooxda Manchester United ku biiray daawadayaasha qiimaha badan live blog ugu dambeeyay waxa qayb ka hadii aan filino Jos Caligon ciyaaranka way arag ee hore ugu ciyaar jiray kooxda kubadda cagta Napoli waxa la sheegay haatan tijaabo caafimaad inuu kaga gudbay kooxda Fiorentina oo si rasmi ah u soo bandhigi doonto wuxuuna gali doonaa booskii uu baneeyay Federico Chiesa oo asigana ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus oo ku qaateen amaah kadibna 10 milyan oo euro bixiyeen iyo sidoo kale 10 milyan oo euro gadaalka bixin doonaan 4 sano nagu soo fool markii aan filino marketka suuqa Talyaaniga daawadayaasha qiimaha badan
xirmi doonaa 19 fiidnimo ee xilliga UK ama dabcan markii ay tahay xilliga geeska Afrika 9 fiidnimo ayuu dabcan suuqa Italian saraada xirmi doonaa. Dhinaca kale Inter Milan waxay si rasmi ah shaaca ka qaadeen daawadayaasha qiimo badan gacantii ku soo dhigeen ninka lagu magacaabay Tierney Mian oo ay ka soo qaateen kooxda Parma. Ciyaaryahankan way aragan haatan wuxuu ku biiray naadiga Antonio Conte uu hogamiyo, waxaan lagu kalsoonaynaa kooxda Inter Milan wax badan ka caawin doona Tierney Mian oo hore ugu ciyaar jiray kooxda Manchester United. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan journalist aanke sida weyn lagu kalsoonaynaa lagu magacaabay Gianluca Di Marzio wuxuu haatan soo daabacaya Ousmane Dembélé inuusan soo xaadirin tababarkii maanta isnina maalin shaqo ee kooxda Barcelona sameeyeen. Saddexdan waxaa loo qaadan karaa in ciyaaryahankan kooxda Manchester United ku sii jeedo sababta wadahadalada u socda Man United iyo Barcelona meel xasaas ayuu marayaa. Man United waxay doonaysaa ciyaaryahankan amaah ku qaadato lacag yar oo kooban ay bixiyaan soo kalatana mushaaraadkiisa ay dabaraan kadibna mustaqbalka kooxda Barcelona ay ka iibsadaan halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayaan haatan in laga iibsado. Si kastaba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay u badan tahay Ousmane Dembélé caawa gelinka dambe in lagu kala bixi doono oo garoonka Old Trafford uu iman doono. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan in kooxda Watford dhigeeda United ay ka diideen amaah inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Ismail Sarr. Kooxda Watford waxay ku doonayaan ciyaaryahankan 40 milyan oo pound ayadoo naadiga Liverpool hore ugu hungoobeen inay xiddigan gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Spurs gabi ahaanba waxay iska dhaafeen ama ay qaadeen waa ninka lagu magacaabo Milan Skriniar kadib markii kooxda kubadda cagta Inter Milan shaaca ka qaadeen ciyaaryahanka inaysan fasaxeynin waxay ka dhigantay marka kooxda Inter Milan Milan Skriniar way cishteen xiddigana meel kagama socdo kooxda Antonio Conte uu hogamiyo. Haddii aan sii wadno sheekooyinka la suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay la heshiiyeen dhigooda Atlanta waxayna ka soo qaadanayaan Wilkes 17 jirka mustaqbalka wanaagsan leh ninka lagu magacaabo Amad Traore. Waxaa la sheegay United ama ay ku qaadan doonto marka koowaad kadibna waxay bixin doontaa 30 milyan oo euro. 17 jirkan waxaa la sheegay saacadahan ugu soo fal United inay ka shaqeynayaan inay dabcan u diyaariyaan warqada ogolaanshaha shaqada UK inuu helo. Haddii taasi u suurageli waa sax macquul ah in ciyaareenkan bisha Janaayo kooxda Manchester United uu ku soo biiro sida haatan Sky Sport Italy ay soo daabaceyso. Aan sii wadno sheekooyin kala jira daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka Matteo Guendouzi si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Hertha Berlin oo ku qaateen heshiis ama sida Arsenal ay shaaca ka qaaday iyo sidoo kale barta Twitterka ay ku leeyihiin kooxda Hertha Berlin oo shaaca loo qaaday Guendouzi inuu caasimada Jarmalka tagay sidoo kale tan Bundesliga Jarmalku ka soo muuqan doono. Daawadayaasha qiimaha badan aan sii wadno sheekooyin kala suuqa Yurub ka jira hadii aan filan waxaa qayb ka kooxda Chelsea dhankooda waxay shaaca ka qaadeen Emerson Palmieri inuusan ku biirin naadiga Juventus kadib markii isku fahmi waayeen heshiiska ama ciyaareenkan lagu qaadan lahaa sababtoo ah Chelsea waxay rabaan in loo ballan qaado xagaaga dambe in la siinayo 25 milyan oo euro. Juve waxay rabaan marka koowaad amaah inay ku qaataan oo hadii uu anfaco Emerson Palmieri kadib lacagahaas ay bixiyaan. Dhinaca kale sheekooyinka Liverpool markii aan fiirin waxaa qayb ka ah tababar Klopp iyo kooxdiisa waxaa laga soo xigtay Shardan Shakir inaysan fasaxeynin taasi oo ka dhigan Liverpool gabi ahaanba magaca Shakir suuq inay ka qaadeen maadaama ciyaareenkan Klopp uu dalbaday in kooxda lagu celiyo. Sidoo kale Klopp wuxuu u sheegay Shakir inuu adeegsan doono oo qorshihiisa uu qayb ka ahaan doono. Qiimaha badan sheekooyinka ugu dambeeya waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabay Walcott waxaa lagu arkay inuu gaaray xarunta caafimaad kooxda Southampton kadib markii ay soo fasaxeen naadiga Everton. Walcott wuxuu marayaa tijaabo caafimaad kadibna si rasmi ah u qaadan doonaa kooxda Saints ayagoo heshiis amaah 12 bilood ku qaateen hadduu anfacaan xagaaga dambe toos u iibsan doonaan kooxda Everton. Macallinkooda Carlo Ancelotti nasiib aan u rajeeyay Walcott maadaama uusan qayb ka ahayn qorshaha ciyaartooda xilli ciyaareedkan adeegsan doono. Sidaa darteed Walcott wuxuu dib ugu laabanaa kooxdii soo barbaaray Southampton asigoo haatan heli doona Janus oo toddobaadkaas kaga soo muuqan karo. Aan sii wadna sheekooyin kale jira daawadayaasha qiimaha badan Antonio Rudiger waxaa la sheegay inuu ku sii jeedo kooxda AC Milan si uu tijaabo caafimaad ugu maray kadib markii ciyaarankan uu aqbalay kubiritaan kooxda AC Milan waxayna ku qaadanayaan heshiis amaah ah sida haatan shabakada caanka ee Gazzetta dello Sportivo ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update. Sheekooyinka ugu dambeeya waxaa qayb ka hadii aan filino in Chris Smalling kooxda Manchester United ogolaansho uu ka heli rabo wuxuuna ciyaarankan isku diyaarinayaa kubiritaan kooxda AS Roma. Roma waxay diyaariyeen 18 milyan oo euro inay ku wareejiyaan dhigooda Manchester United. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man City waxay ku dhow inay aqbalaan in amaah ay ku dhiibaan daafaca ninka lagu magacaabo John Stones waxaana amaah ku qaadan doonta kooxda Spurs si shabakada Athletic ay soo daabacday. Ciyaaryahankan Tiedonasan wuxuu doonayaa inuu dabcan ka faa'iideysto Janeska Spurs oo boos joogta u ballan qaadayso. Kooxda Spurs waxaa ku cuslaatay qaadashada Antonio Rudiger kaasi oo doortay dhankaasi dabcan Italian saraad inuu aado kuna biiro kooxda AC Milan. Jose Mourinho wuxuu qalqaalo xoogan ugu jiraa in haatan gacanta ku soo dhigo Stones oo si weyn kooxdiisa u caawin karo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay ku fikiraysaa gacantina ku soo dhigan Kingsley Coman. Ciyaaryahankan Faransiiska kooxda Manchester United waxay ku heli karaan 30 milyan oo euro si shabakada Bild ay daabaceyso. Sidoo kale tan shabakada Telegraph waxay daabaceysaa United haddii Jadon Sancho iyo Ousmane Dembélé ay heli waayeen ama gacanta ay ku dhigi waayeen Dylan Dega saacadaha ka harsan waxay markaan u wacan doonaan qaadashada Kingsley Coman oo kooxda Munich diyaar u ah inay iibsadaan maadaama ay soo qaateen Douglas Costa. Sidoo kale tan kooxdan hore ugu sugnay ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka dhankaasi kooxda Barcelona ka imaanaya waxaa qayb ka ah macallin Coman kali wuxuu rajaynayaa saacadahan ugu soo foola kooxdiisa ku soo biiray
doon ninka lagu magacaabo Memphis Depay kadib markii Barcelona kooxda Olympique Lyon ay kala heshiiyeen qiimo ciyaareenkan oo gaaray 25 milyan oo euro iyo lacag kale gadaalka bixin doonaan laakiin Barcelona waxay ku hoongobeen helista ninka lagu magacaabo Eric Garcia kadib markii kooxda Manchester City ku adkaysatay in la siiyo 18 milyan oo pound halka Barcelona dalabka ugu dambeeyay ay gudbiyeen oo gaaray 14 milyan oo pound sida haatan shabakad sport ay soo daabacayso waxay u badan tahay Barcelona gabi ahaanba iska dhaafi doonaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Eric Garcia in aka Leeds United waxaa lagu wada saacadahan ugu soo falanay soo bandhigan ciyaaryahanka Brazilian garbaha ka dul ugu magacaabo Rafinha waxayna ay la tan jirkan ka soo qaateen kooxda Rennes ayagoo kala heshiiyeen qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo pound waxay ka dhigantay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha in dabcan ku biiritaan kooxda Leeds United ee ka xigta kaliya tijaabada caafimaad inuu ka gudbo daawadayaasha qiimaha badan intaasan ku soo dhigna barnaamijkan Live Transfer Update waxyaabaha kale soo kordhin waxaan soo qaadan doonaa saacadahan ugu soo falan hadduu Alle idmo fadlan fikirkaaga ka dib qodob badan soo qaadanay maadaama maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa suuqa yurub ama Deadline Day oo xirmi doono hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.